السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا ودي أشقي ما بدن كل أنت وناس نكون سردوا هذا برنامج كايد كل ودا أنا شيكو ينكو بدعات قوة وحي ساب بدن فضلا دا ودا دي أتي صاحب نو عصب جنا لكن سبسكرايب نصر صاحب هذا جوكت دنا وحي المقال كنا شير قرية وحمر قوة كبلا ونا دا ودي أشقي ما بدن معاني كوه ذا منجس نات الهجامي نكل ومع عب إريك تنهاك أيها تنلسو جدي إنه كوه بقرية أما أكو ضيص ذا كوه ذا إي سي ميلان سيد وربعين تتريانك إدا بعين ميلان وحلالي منجستر وحي كسمي صاحب هذا قيمة بدن لو أنا هسا حدا وجيرب دم عن سجوك تاميسن ومعنا يوايب جامن سليك هوريا لدو كليتين لكن كوحدة ميلان تن إماركي لوديو معنا استيفان بيولي كوحدة وحوين أسكا بدلن سوكا لتن أغاسيو مالديني إيه لطرياش لشقي هنانك السوق سفيا عن أغلن تاسو كعاوي سكو حدا إني كان سحيطة يوانك سنسيطة فيها هرنندس فيكاية تموري مايك مغنن إيه رفا إليو كواسو العقفر بدن كوحدة وفدين هاتن ميلان كعاوين كران أما كعاوين ku guuleysay horyaalka talyaaniga oo ka xigta kaliye ahadayna guldare ka fogaadaan saa dartay warbaahinta ingiriiska ama ugu horeeyay shabakada Manchester Evening News waxay leeyahay macaane konti laba jirka horandeesk Erik ten Hag Old Trafford la wareegay halka uu bigaray modelka kooxda AC Milan si uu u soo celiyo goolihii kooxda kubadda cagta Manchester United ten Hag wuxuu sameeyay doonaa team asiga la shaqeeyay agaasimiyal iyo sidoo kale saaxiibada qabada talyaal suuq indhe doonaan saa dartay waxa la United oo aan xil ciyaareed kaan yuwa bajamnis dig ciyaareen modelka AC Milan hadaba qaan Milan saddex sano ugu dambeeyay wax weyn iska bedelay maamul xumadii kooxdan way ka hartay macal xumadina way ka hartay xal rajena Stefan Pioli iyo soo kala dabcan ninka lagu magacaateen inay isku sifan noqon karaan sidoo kale tan waxa leey Manchester waxa ka dhiman maamul tahay wanaagsan inay keensadaan kuwaas oo dabcan suuqa si qabow ka qalaaban karaan ma aha suuqa ina 100 milyan oo bon galisid ma aha suuq ina soo qaadato ciyaaran aan ah ee suuq wuxuu u baahan qorshe ku aadane ciyaartooda tayada wanaagsan sida loo soo xulan karo taas oo Milan sanadii ugu dambeysay ku guuleystay marka waxa leey modelka Milan hadii ay Man United dabaqaan wax badan iska bedeli kara aragtidiina ka dhiibta marka warbaahinta Ingiriiska gaar ahaan shabakada caanka ee Manchester Evening News oo qoraalkan soo daa maqaalkan oo tan naag fariin aan ugu reebayaan oo ay dhahayaan hadii ay jirto koox lagu dayan karo oo hanaanka Manchester soo martay jahwareerka ugu dambeyntiina ka baxday waa AC Milan ee Manchester modelka Milan hadabaqaan daawadayaasha qiimaha badan siyaabo kala duwan looga falceliyay Pierre Emerick Aubameyang ku dhawaaqin isaga fariistay xulka gaaboon ninkan 72 kun loo gaaboon oo ciyaaray 30 gool shabakada gaarsi waa 32 jir xirir kubadda cagta gaaboon waxaanu noqotay shaq ama naxdin soo karatan marka la fiiriyo xitaa xafiiska xirir kubadda cagta qaarad Afrika CAF waxaa laga soo xigtay in Pierre Emerick Aubameyang high level kugu sare ciyaaray inuu xulki isaga fariistay inay dabcan tahay wax niga jab si kastaba ahaatee ninkan wuxuu jiraaday 13 sano si sharaf ku dhaan ugu ciyaaray xulkiga gaaboon sidoo kale tan waxaan ku dhawaaqay inaan soo ilaa ciyaaraha internationalka caalamiga waxaan u maad celinayaa ka dhawaadii shacab weynaha reer gaaboon oo sanada far badan in garab taagnaayeen waqti adag aan soo wada qaadanay waqti qurux badan sidoo kale laakiin wuxuu dhahay waba gaaboon sidaas kuma hin maamo wuxuu dhahay wax kasta iga baahiyeen waan ku garab istaagi doonaa si kastaba ahaatee waxa leeyahay dabcan Afrika way ka niga jaban biyo Amerika ba maayaan haatan waqti fiican ku qaadanay kooxda kubadda cagta Barcelona inuu gabi ahaanba iska dhaafo dabcan uu ka fariistay ciyaaraha caalamiga oo dabcan xulkiisana uu matalo ninkaana laacabka Afrika ugu wanaagsan waxaa loo doortay sanadii 2015 xulkiisa gaaboonna marar kala duwan u caawiyay saa darto waxay ka dhigantay marka gaaboon waa inay isku tashtaan isreebka koobka qaramada Afrika u gali doona sanadka dambe ee dabcan marti gelina Ivory Coast waxa la leeyahay maadaama uu ka fariisto waba bisha June isreebka uu bilaaban doona gaaboon oo group stage ay galayaan groupkaas markii kasoo baxaan kadib oo soo bixi doona koobka qaramada Afrika marka waxa la leeyahay gaaboon iyo Afrika way ka niyad jabeen waba haatan go'aanka uu qaatay saaxiibada qiimaha badan kooxda Chelsea Football Club fadhiga uma yaala sababta Marcus Alonso si caado ugu sheegay kooxda inay tixgeliyaan liskana fasaxo mowqifkiisa wuxuu yahay dabcan ku biiritaanka Barcelona sidoo journalist aan ka Fabrizio Romano uu soo daabay 48 saac ka hor saa dartay haatan Chelsea waxa lay daafacan Isbaanishka ee sanadii 2016 Fiorentina kaga soo qaateen lacag gaaraysa 42 milyan oo euro hadda waa inay badalkiisa raadiyaan 32 jirkan Chelsea goola waxaanu la gaaray laakiin waxa lay hadda isku tashanaysa kooxda Chelsea ciyaartoyda rabta waxaa qaybka Nicolas Tagliafico oo garabka bidix daafaca kaga ciyaaraya kaasoo qandaraaskiisa ka harsantay 12 bilood oo qura qiimo jaban ay ku heli karaan xil ciyaareedkan saaxiibada qiimo badan 30 kulan oo daafaca garabka bidix ciyaar waa Tagliafico 18 kulan kamid ah kooxdiisa wuxuu ka caawiyay clean sheet inay baxaan dhammaan tartamada kala duwan 3 gool la shabaq uu gaarsiiyay Marco Correa doonayna inuu ciyaaro Brighton oo Spanish inkastoo Man City uu dooqo kowaad u yahay haddana Chelsea albaabka Brighton ay garaaceen si ay u soo helaan 33 jirkan Spanishka waqtiga fiican ku jiro xil ciyaareedkan 18 kulan uu ciyaaray kooxda Brighton 10 kulan uu ka caawiyay clean sheet inay baxaan hal jeerna shabaq ayuu gaaray waxaan lagu qiimeynaa 30 milyan oo bon sidoo kale ciyaartoyda Chelsea raban waxaa qayb ka Borna Sosa oo VFB Stuttgart u ciyaaray kaas oo waqti fiican ku qaatay Bundesliga Jarmalka una arkaa maamulka Blues qiimo jaban inay ku heli karaan waa 48 jir 30 kun oo xil ciyaareedkan VFB Stuttgart u ciyaaray sidoo kale tan saaxiibada qabada 9 caawin oo sameeyay 2 gool la shabaq uu gaarsiiyay waa ciyaarayaan
قيمة جوان إيه بلوس كهري كرام سيدوه كلا جلسي وحاليس كوجر ننك الأومقع أيان ماتسن صاحبا دق ما بدن ننك وحال لأوقي هاي إن كوح ده بلوس دبعانو أرهتا كان صح ده إيه بدالي كرا ننك الأومقع عاب ألانسو وعلا بات تنجر قصة بربارة جلسي أما هالغوفة صحي لكن هاد وقت في عن قصة وقاعة كوفينتر سيتي صول الله وانا سيقنا دبعان قرب كبيدح وقالي كلا مركو صوكا بتبين جلويل وحال الله دبعان ماتسن إيه جلويل أيا ترتمي كران وقدم بينتي إيفن بريسج أي كوح ده جلسي دونا وهدي سيستم كسدح قدالة يشن قد حيارة كاسو آديد وها بونسي بلاش كويلي كران واصدن سدح جير كرويشيان وقت يجي سوف عن كجرا حل عرات كان ما ترتمد كل دون انتر ميلان وحو عياره افرتن اسديد كلان سغال جول شبق او غارسيه سغال عاون نو سمي وحين كويلي كران صفر هدي اتي تاغره جيلسي شنتان دافع غرب كبيدح كاوا كو هبون كوخدو انو كوسو كردو سي او دبعا او غلا بوسكو او بنيناي ماركوس الونسو ina akala saaxiibada qiimaha badan ciwaanada kala soo qaadan kana waxa qayb ka ah kooxda Liverpool waxay leeyeen ama aan qaadno horyaal ama Champions League aan qaadno ama labadaba gacanteena ka baxsadaan waxay sheegay inay dhigan doonaan xaflad weyn oo Liverpool idin isku soo bixi doona soo kala tan ay sameyn doonaan wixii dhaqanka kooxdan oo xil ciyaareedka samarkay koob qaadan sababta club iyo kooxda xil ciyaareedkan 2022 waxay qasnadooda gashteen tartanka la yaqaan League Cup iyo FA Cup haddana dabcan ka madan best Premier League horyaalka arfan karaan ama way weyn karaan sidoo kale tan waxa wixii doona tadabaadkan hadda bilowga soo fara tadabaadka xiga 18 bisha May finaalaha Champions League in la ciyaaray laakiin maayarka magaalada Liverpool iyo gudoonka kooxda Liverpool wada fariisteen waxa lagu heshiiyay wax kasta oo dhaca hadii kooxdan labada koob xataa haatan u harsan afar reer kooba qaadi waas in ay sameystaan Liverpool dabcan fagaarihii lagu yaqaanay iyo soo dhaweyntii taariikhiga ah saadirta waxa la marka FA Cup iyo Carabao Cup ayuu kala dabcan la tagi doonaa fagaaraha Liverpool taageerada Liverpool waxa sameyn doonaan isku soo bax waali taariikhda u diiwaan gashan xitaa 29 bisha May in ay sameeyaan waa hal maalin kadib markii ciyaar finaalaha Champions League ee Paris ka dhacay ayaa Liverpool sameysan doona sida haatan u diiwaan gashan dabaaldeg iyo soo kala soo dhaweynan caadi ah maadaama ciyaartoodu xil ciyaareedkan dagaal xoogin galeen afar koob u dagaalameen saadarte marka maamulka Liverpool iyo Klopp waxay isku raaceen horyaal hal qaado ama Champions League hal qaado ama hal waayo xafladii weyn sanadlaha Liverpool way dhigan doonta dabaaldeg xoogan way sameyn doona maadaama qasnadooda ay ku jirto laba koob ina akala saaxiibada qiimaha badan sheekooyin kala soo qaadan kana waxa qayb ka lana hadal haya Salatan Ibrahim Bij waxa leeyahay maanin kugu dambaysay Italian Serie A ninkan uu farxay hore uu farxay waxa la xusuustaa xilli ciyaareedkii 2007-2008 wuxuu ka caawiyay kooxda Nerazzurri waa Inter Milan ku guuleysay horyaalka maaninkaas waxa isla gaaray maanin kugu dambeeyay horyaalka hal dibic waxa ku heysay gaanka Inter Milan Rome horyaalka isku heysteen Inter waxay safar u aadeen kooxda Parma qaybtooda ciyaartu waxa lagu kala nastay every ever Rome waxay gool ku laayeen kooxda Catania Salatan oo 100% fidheena ciyaarta la soo galiyay Roberto jiin kanay waxa dhacday laba jeer shabaq inuu gaaray soo kala tan uu ka caawiyay kooxda kubadda cagta Nerazzurri inay ku guuleystaan horyaalka xilli ciyaareedka xigana uu la sii joogay 2008-2009 horyaal uu kula guuleystay kadibna Barcelona uu ka aaday Barcelona ka soo laabtana waxa dhacday xilli ciyaareedka 2010-2011 AC Milan ayuu isku dayay kula guuleystay sida guud ninkan shan jeer horyaalka qaaday laakiin Salatan wuxuu leeyahay maadaama haatan afartan jir aan ahay ciyaaraha aan ka sii baxay wuxuu horyaalkan wuxuu noqon doonaa kan igu farxadda badan hadii AC Milan hadda aan kula guuleystay ayadoo la ogyahay Milan 19 sano kor horyaal in isan qaaday marka big salatan waxa la maalin ugu dambeeyay horyaalka markii la isla gaaro mararka la doono farxay ee xadda ma farxi doona asigoo markan xiran waxa la fanaanada Rossoneri qalbiga ma ka jibin doona taageerada kooxda Nerazzurri oo xilli ciyaareedkii ahaa 2007-2008 maalinkii ugu dambeeyay horyaalka uu gacanta u galiyay saaxiibada qiimaha badan ugu dambeyntii aan soo qaadanay qodob ku aadan kooxda Barcelona gaar ahaan ciyaarihanka u dooran ee si bilaash kaga soo qaadanay kooxda Chelsea Andreas Christensen shan sano contract la gaaro wuxuu sheegay inuu iska diiday saddex kooxood oo yar awood kula kuwaas oo dacan u soo bandhigeen contract heer sare ee mushaar far badan ka qaadan kara laakiin ugu dambeyntii wuxuu ka doortay garoon Camp Nou maadaama uu jecel yahay ciyaarista kooxda Barcelona Danishkan teed wanaagsan ee shalaatan jirkiisa sida haatan journalist aanke Fabrizio Romano uu soo daabacay wuxuu iska digay dalabyo ka soo gaareen kooxa FC Bayern Munchen Atletico Madrid iyo Borussia Dortmund iyo xitaa qaar ka mid ah kooxaha EPL mowqifkiisana kaliya wuxuu aanu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea hadda Christensen waa xilaatan jir shalaatan jir uu ka dalacay sidoo kale xulkiisa uu ciyaaray kontan iyo shan kulan Chelsea waxa la ogeyn waqtigiisa ugu dheer ku qaatay inkastoo ay jirtay laba season ama uu kula jiray kooxda Borussia Mönchengladbach laakiin laga soo bilaabo 2013 ilaa ay min kooxda Chelsea ka tirsanaa laakiin family Chelsea ninkan hadda uu ka baxay qandaraas kooxdii uu diiday Barcelona ku biiray sida uu shaac ka qaar qaar kamid kooxaha yar ugu caansan xitaa mushaar helsa u soo bandhigana uu iska diiday Christensen guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagayna sheekooyin kubada cagta kuwada ugu xiisaha badan intaas aan ku soo idleenana fadlan daawada hadii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan subscribe ino saar oo ku maasantiin daawashadina assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh